ودوو ودن كان أنو أن شوغنو وكاور غبني وشقين شرتي ودن كادو شقين شرتي وأوصو هاو شوتي وأوصو حقبتي وهي أن ويدن بدوين ولمنين بعد سوى غبني سي آد بعد أمها سنتهاي سودوو بانكولان علماء اللي سعطين روح دوا سودوين نواغير هي سودوال انت سوى عاقلك دبتاس دعدي ولا شيء بيو وماش اسكر دعدي هذا الكيد ملهم رجي لها وانا ويد مني وشوقي ومضنا وبلوقي دوغا واخر كيد هدير شوقة وانت كتاقا سياسة ده قلا وان كحنا يا ادبان وقحنا حبا ما ايدمين روسكي عدي وي ان شاء الله وانا بسكون دونان كواس نقد ضيعينا هدي فيرها كوغن مسحدنا كوغن ونقد ضيعدين هوشاس دي كان نبدي وحاس يعني ليه سداس ان ليه رجا نو ادمني ونو متله ونو اودياله ونو مشيخه ونو اسماء ونو هدي له كوري هي بكرد نو سدا يا تري وي نقد ضيعين بان لين ضيع هالنوع إلينا هالنوع إلينا هالنوع إلينا يا نان إذن هبارين يا نان إذن نعين يا نان إذن إنكارين يا نان إذن عقوبينين هالنوع إلينا ضيع عين كاس حروت يذين إسليسو وايد قالمان ووحن مع الله ينكد قالمان ووحن مع الله ينا يسكو قبصان إذن كان نوكين يه وان قالوا عكوشين مركي سالة إن كيلو يصلح لكم أعمالكم إلهي عماشي إنه هياتشينيا ويغفر لكم ذنوبكم إلهي دنبي ونضافيا وما يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما دولك إلهي عضيعي الرسول كيسا ليبان وين بي ليبان وحوي إلهي نارتب كحجابيا شنديسا مقيمة عنا إلهي ومحايته وقلينيا ورالي الأول إلهي لنكو عبسنو وليبا عبسيدو وحا سيدو إلهينا أركا هايو كلاوينا ينوغو عبسانا حداد إهل كاقل لاتشوك تيد حداد برواقعي سنتاي حداد أباركو هايسو وحكا سوء حاجة سودوين تنبادونكا يو سوغون تنتيسي ماركا آدي آدبان رنتي وغفر حسانا هاي مناسبات دان لغو سودوين يو داد كينا هال دوركا وقيمة هاليه إلا قيمة يو وح مهيمة آدي آد مهيمة حارن وحان اسبراني لابد يكون يو أفريا طبانكي بان اسبراني سفر رير بان سلا سوق قلي قروو إلا قالك عيا قاريقي ساقان سوق قادي ماركا انتا كلانا دي ميديهان كلا السعودي وشخصي وحق قلوهي ووحوين داتكي نقويا له ماركا إلا كراميه ولسود ويه ووحوان أكسن سيدو كلانا داتكا كلاو وحق قلك عهو dalk yimaada iyagana in la soo dhaweeyo la karaameeyo waa wax fiican cidii hada munaasabadan inoo sameysay walaalkeen khayr allah siiyo ahmed sandil oo munaasabadan inoo soo diyaariyay isagana khayr allah siiyo munaasabada hada waxay un tahay soo dhaweyn iyo sagoontin arrimaha hada kala adeer sheegay oo daryeel waamo iyo xaggaas ku saabsan insha allah maalin kale ka hadli doona oo ku haboon oo iyadaan barijeena maalin in loo qabto hadii lahaydmo laakiin waxa la yeynaa doon soo dhawow waana ku nabaa waana ku sugan tirana allah ku nabad geeyo deegaankii iyo dalkii aad ka timid isagana ilaahay meel nabada oo xasiloon allah ka dhigo adigana allah ku nabad geeyo assalaamu alaykum wadaagsin oo isku xidha gaalkacyo iyo jiriiban ama garacad inta u dhaxaysa dad walaala oo ehel ah baa shaqaaqa ka dhaxdhacday dad baa dhintay dad baa la dilay arinta asan arin meesha ku haboon ma ahayn dadkii meesha joogay oo wax garadka ahaa baa arintaas mas-uuliyaddeeda qaadaya raallina kama ahayn wixii dhinta allah u naxariisto dhaawacana allah caafiyo laakiin waxaa leenaha dadkii meesha joogay iyay waxaasoo kale inay soo noqdaan aysan dhicin marar horeetana gaalkacyo shaqaaqooyin baa ka dhacday mudug shaqaaqooyin baa ku soo noqday ama gaalkacyo iyo degmooyinka laga xukumo waa ka xunnahay waa ka tacsiyaynaynaa arrinaan raalli ka nahay ma aha
dibti la soo maray afartan kisano in gadaal loogu soo noqdo maaha anka uqaasha ganacsatada dhalinyarada aqoonyahanka inta meesha fadhida dhamaantii waan idin salaamaya salaanka bacdi anigu waxaan is leeyahay haddeed aad baad ii sharafteen oo ii xurmayseen allah idin sharfo midda kale waxaan is leeyahay hadda waxtar iyo waxaad qabatay iyo fiicnaan laguguma sharfine waxaa la leeyahay farasku hadduu gaabee jeedalkaa lala dhacaayo waa i jeedlaysaana waxaad leedahay oday meeshii joogaa tahay adaan kaa haynaay orodoo shaqaynaya leedihiin taasina hadalkiina saasaan u qaadanaya waan aqbalay waa qaata wixii aan qaban karo awalna waa dadaalay haddana wixii aan qaban karo inaan qabto taa intaas baan rabaa inaan uga baxo midda labaad waynaan caradii haddaan ka warbixiyo dhulka waxa ka dhaca oo dhibta ahi mid waa colaad guud oo jirto oo soomaaliya oo dhan haysata ama gobolka oo dhan haysata midna waxaa weeye shaqaaqo iyo falfal xumo hadda shalay tii ka dhacday balibusle waxay u dhacday waa shaqaaqo iyo falfal xumo laga baaqsan karay aad iyo aad baan u dhaliilahayaa ragga anigu aan ka mid ahay oo meeshaa joogay waxaasoo kale inay dhacaan wax laga baaqsan karay bay ahay waxaan rabaa marka dadkii laga dhintay inaan u tacsiyeeyo iraada samir iyo iimaan allah idinka siiyo dadkaasi macno la'aan bay ku dhinteen samir iyo iimaan idinkana allah idinka siiyo annagana waana allaha nooga dhigo oo dadkayagu inuu saas macno la'aan waxaan mithqaala daratin in dad ku le-do oo rag tirsigaas loo kale ku le-do inaan ka waantaynana ilaahay ha noo aqbalo taana intaasaan rabaa inaan idhaahdo waa lagu dhex jiraa waa la hadlay waa ka warqabaa hadda teeri xalay waa la hadlaayey dad badan oo cuqaal iyo waxgarad iyo ganacsato iyo gaalkacyo iyo jiriiban labadaba waa looga yimid waa lala joogaa ilaahay waxaan ka rajeyna ilaahay waafajiyo sida sawaabta ah taana intaasaan uga baxahayaa tii mahadcelinteena waa ka jawaabay waxaan rabaa nairobi dhul kaloo hadda aan u ciil qabay oo inaan taga aan rabayna waa jiraan nairobi horta waxa weeye soomaaliya xudunteedii bay noqotay waxay noqotay meesha wax laga karkariyo musharaxiinta idinkaa noo soo gaashaama wasiirada idinkaa soo gaashaama xildhibaanada idinka iyo kambaala meel la yidhahdaa soo gaashaanta waxaan rabaa inaan idin idhaahdo wartolow madaxda waa soo gaashaantaa nabadda sidaasoo kale u soo gaashaama nabadda shaqadeedii soo gaashaama inaan idin idhaahdo oo ka shaqeeya oo nagula dirira oo nagu canaanta oo nagu dhiirigeliya oo wax nagala qabta markasta wanaagga isku duubnida iyo midnimada inuu ka shaqeeyo ka shaqeyn jiray dadka inuu dhiirigelinta iyo ka qayb qaata akhyaarta meesha joogta wanaagga intaasi hadda intii oday la fari lahaa weeye asagaan isfaray dadka ugu horreeyo sheego yidhi waxaa jadalka ugu wadaan kasii dheeree weeye asagiinoo soo dhaweyna allah barakeeyo waxaan rabaa inaan baaq ka jeesto oo ku darsado aragtidayda dhibkaa ka dhacay eeryadaas buubi eeriyo oo ku saabsiisanaa ceelka iyo waxa la mid ah aada waxaan uga soo horjeedaa insha allahu tacaala cidda aan odayaasha ismada u nahay ma geydo inay isku dilaan meel bannaana muslim kalena ma geyo inuu isku dilo meel bannaana aada baan uga soo horjeednaa cid kasta oo hadda gacanta ku haysana waxaan ku taageeraynaa maantoo kale waa maalinta bareerka in meel kasta oo khalad ku jiro ay culayska saaraan oo u bareeraan inaan fidmada ma dhicinin ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay allah u naxariisto intii ku dhaawacantayna allah caafiyo inta hadda qalbigooda xumaanta ku jirtana allah ka saaro hubkana allah ka dhigo dhammaan soomaalida oo dhanna ilahay waxaan ka baryay dhibaatada inuu ilahay ka saaro soomaalida oo dhan dhibaatada allah ka saaro meela joogtaba aada iyo aada baan waxaan mugu celcelina usoo dhoweynayaa mar kasta ra-iista afrika sida wanaaggu ay arrinta u falaan midnimadaana ka muuqataa keenaysa in qof kastoo yimaado haldoora iyo qof kastoo yimaado wanaagsan lala qadeeyo loo duceeyo wuxuu qabtayna lagu booriyo waa sharaf sharaf bay inoo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba insha allahu tacaala arrintaasaan soo dhoweynaynaa ilahay waxaan ka baryaynaa ilahay inuu dembigeena dhaafo ilahay waxaan ka baryaynaa khaatumada inuu khayr ilahay ka dhigo ilahay waxaan ka baryaynaa dhib kasta oo soomaaliya gudaheeda ka jira in ilaahay uu xaliyo
إلهي وحنا كبرين نادر كقزز جوعة وهابين يا مالنا طقانة وقال يهود الله ينسو إله أهيل إله ربي الرحمن الرير فلسطين أهيل إله ربي عداوتك كقبو إله مسلمين تؤمن جوان أهيل دم بيجيني خواتك الله عافو.